السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركز برنامج كيني آذن كاب وأنا كسو قادنا إنه حوجين تا شخصية دا أما سيديت كحوجين كرتا شخصية دا دا قيب تيد لبات طبعا شخصية دا هوري يعني أيان وقصو شي كيني مركا إن هدي أدون إسد مركا إنا تكو تير سناتيد أما إنا نقطيد قف شخصية ديسو أي تهاي ميد أود له مركا waxa wanaagsan marka inaad ku tiirsanaatid aqligaaga dadka qaar kood aqligooda kuma tiirsana ay waxay ku tiirsan yihiin aqli kale sidee qofka aqli kale ugu tiirsanaanaya marka yaani waa loo fikiraa isaga ma doonayo mana rabo mana dhun daloolo inuu fikiro ina baaritaan la sameeyay ama cilmi baaris la sameeyay ayaa waxa lagu sheegay marka boqolkiiba laba dadka fikira yani dadka fikira boqolkiiba laba inay ka yihiin bulshada boqolkiiba saddexna waxay iska dhaadhiciyaan inay fikiraan laakiinse ma fikiraan halka boqolkiiba shan iyo sagaashan ay geeri ka xigaan inay fikiraan yacni shan iyo sagaashankaas marka waa loo fikiraa marka qofku waxaa fiican marka inuu mar walba uu ku tiirsanaado caqligiisa haddii caqli kale aad ku tiirsan tahay micnaha shaksiyadaada daciif waa haddii aad doonaysa marka shaksiyadaada inay noqoto mid xoog leh waxaa lagaa rabaa inaad caqligaaga ku tiirsanaatid iyo weliba qaab fikirkaaga si aad u degsato qorshahaaga nolosha noloshaan aan ku noolnahay qorshe haddaanu jirin micnaha isku dhexyaaca imaanaya isbarbaryaaca imaanaya wax qabsi la'aana imaanaysa gaabisa imaanaysa markaas darteed marka qofka bini aadamka waa inuu degsadaa qorshihiisa nolosha uu ku maareyn lahaa ama uu ku meelmari lahaa isagoo markaas isticmaalaya qaab fikirkiisa iyo caqligiisa intaba iyo macluumaadka markaas isaga uu haysto si markaasi mustaqbalka qofka uu xaliyo mushkiladaha soo waajihi karaa mushkiladaha ma laha inaad howlgelisid shakhsiyadaada mushkiladna ma laha inaad howlgelisid shakhsiyaadka ka agdhow mar walba ii sheegay talo ayaad u baahan tahay dadka talada aad ka helaysidna dabcan waa dad aad ku tuhmaysid inay talo ku siinayaan qof walba inaad maxay aheeto maaragtay ii sheegay talo weydiisatid ma aha fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun waa aayad qur-aan dabcan qofkaa waxaadan aqoon ayaa qofka la weydiiyaa qofka aad wax weydiinaysidna waa inuu noqdaa ama qofka aad talo bixin aad weydiinaysidna qofkaas waa inuu noqdaa qof aqoon u saaxiiba ama ehel u ah inuu talo bixiyo qof aan ehela u ahaynin oo talo haddaad weydiisatid ma ku siinaayo markaasi marka dadka agdhow inaad isticmaashid wax mushkilad ah kama taagna haye shee waa inuu jiraa marka go-aan kama dambays ah oo ku saabsan waxa aad adiga doonaysid maana go-aan kama dambays ah aad gaartid maxaad ka gaaraysaa waxaad ka gaaraysaa waxa ku saabsan wax adiga aad rabtid horta adiga maxaad rabtaa what do you want exactly wax aad doonaysid maxay yihiin markaad ogaatid waxa aad doonaysid ead go-aan kama dambaysa aad qaadan kartaa laakiinse haddaadan ogeyn wax adigu aad rabtid waa mushkilad kale iyadana waayo dad badan markaa weydiisa adigu horta noloshaan maxaad ka rabtaa markii lagu dhaho dhinacyadaa la fiirfiirinaya wallahi ma garanaya lagu dhahaya looma baahna waxaad doonaysid waa inaad ogaataa noloshaan waxa aad u joogt waxa lagu siiyey oo dunidan aad u joogtidna inaad ogaatid aad iyo aad ayay muhiim u tahay waa inaad naftaada ku tiirsanaataa sidaan hore aan usoo sheegnay adigoo cid kale waxba ka sugin marka gaar ahaan inaad waajahdid mushkilad kasta oo kusoo waajahda ma waa inaad la timaadaa marka xalka aad ku xalinaysid mushkiladahaasi markaasi taagan inaad najaxdo ama inaad shakhsiyadaada xoojiso ama inaad ka takhallusto shakhsiyada daciifka ah ama shakhsiyadaada daciifka ah ee aad la nooshahay waxay ku xiran tahay marka kalsoonida adiga aad ku qabtid naftaada kalsoonida nafta hore saan usoo sheegnay waa mid aad iyo aad muhiim u ah arrintan waxay dhacaysaa marka uu qofka ka takhalluso khajilaada badan
qajalkuna waxa uu ka mid yahay caqabadaha u baahan in laga takhaluso. Haddii shaqsiyadaadu ay tahay markaa mid daciif ah oo aad ogaatid in waqtiguna munaasib yahay inaad ka takhalusto ama daawisid, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa inaad la timaadaa samir si ay kuugu suurogasho inaad gaartid. Mar walba waa inaad samirka badsato, kalsoonidaada naftana waa inay waa ziyaadaysaa marba marka ka dambaysa, waxaana cagta saaraysaa carada joogtada ah. Carada joogtada ah dabcan waxay ka mid tahay shaqsiyada daciifka ah, iyo weliba is-adkaynta ziyaadada iyada laftigeeda waxay ka mid tahay shaqsiyada daciifka ah. Sidaa darteed marka waa inaad joojisaa, ku bedeshaa shaqsiyad xikmad leh oo degan oo markaasi fikirta in badan. Inta aadan dhaqaaqin ka hor, waxaa wanaagsan inaad fikirtid shaqsiyadooda daciifka ahi waxay ka fikiraan. Dadka shaqsiyadooda daciifka ah waxay fikiraan kadib marka ay falsameeyaan, oo dabadeedna dadka la soo hor fariistaan dhabana qabsi. Waxaa lagaa rabaa oo xaqiiqa si aad shaqsiyadaada aad u xoojiso inaadan ku dhaqaaqin wax la yidhaahdo xiqdi iyo xasadnimo oo aad ku samaynaysid dadka kale. Waxaad ogaanaysaa qofka xiqdinta samaynaya ama xaasidnimada samaynaya shaqsiyadiisa ayaa daciif ah, qofkaasina meel ma gaaro, waxa uuna noqonayaa ma gudbe. Marka qofka maxaad ka xasdaysaa adiga? Maxaad ka xiqdinaysaa? Laakiinse waxaa la yidhaahdaa man xasad rasaq. Haddaad maanta adigu qof aad xaasidnimo kula dhaqaaqdid, qofkaasi waad arsaaqday. Xiqdinta kuma wanaagsana qof bini aadan ha xiqdinin. Xaasidnimadu waxay ka hor istaagaysaa horumaradii adiga aad ku tallaabsan lahayd. Qofkaasi waxa aad ku xasdaysid waad gaari kartaa. Samee dadaal, dhaqaaq, laakiinse halkaa xaasidnimo haddaad la soo fariisatid adigoo awooda inaad qofkaasi aad xasdaysid xataa aad dhaafi kartid, yacni kuma wanaagsana inaad ahaatid marka meel ka hooseysa qofka aad xasdaysid inaad joogtid. Saas darteed, haddii aad doonaysid shaqsiyadaada inay xoog ay yeelato, jooji xiqdinta oo qofka xiqdinaysid, jooji xasadnimada iyo xasadka qofka aad xasdaysid. Qalbigaagana ka nadiifi cuduradan ku dhaca, waayo xasadka iyo xiqdiga waa cudurada ku dhaca qalbiga. Cudurada mar haddii cudurada qalbigana meel kuma gaarsiinayaan, waxaa lagaa rabaa qalbigaaga inaad ka nadiifisid cuduradaasi si aad markaasi u dareento raaxada qalbiga oo joogta ah. Qofka xaasidka ah ama wax xasda raaxa ma dareemo, qofka xaaqidka ah wax xiqdiya raaxa ma dareemo. Ciriiri ayuu ku jiraa dhammaantiisa, noloshiisa mugdi ayay ku jirtaa, xayndaab cayiman ayuu ku jiraa, sababta oo ah qofkaas qofku uu xasdaayo unbaa u muuqda, ee uma muuqdo waxyaabo kale. Marka midanna marka inaad ka takhalusid waxkan oo dhan oo liita waxay kaa saacidaysaa marka inaad heshid afkaar saliima. Inta aad waqtigaaga ku bixinaysid qofkan xasidnimadiisa, inta aad energigaaga ku bixinaysid qofkan xiqdintiisa, inta aad ku fikiraysid dabargoynta ama lukajarida qofkan aad ku samaynaysid, si saliima uma fikiri kartid, meel wanaagsanna ma gaari kartid, wax wanaagsanna ma qabsan kartid. Haddii marka adiga diyaar aad u tahay inaad shaqsiyadaada aad xoojisid, waa inaad ka takhalustaa caadaadkan xaasidnimada ku salaysan. Ha noqon qof bakhayla. Haddii aad doonaysid shaqsiyadaada inaad xoojisid, ka fogow bakhilnimada oo aan jeclayn inuu wax bixiyo. Bakhilnimada maxaa ka mid ah marka? Ta lacagta la bixiyo keliya ma aha, aqoontaada inaad bakhiishid ma aha, khibradaada inaad bakhiishid ma aha, xirfadaada inaad bakhiishid ma aha, maalkaaga inaad bakhiishid ma aha, afkaaraha wanaagsan inaad bakhiishid ma aha. Marka bakhilnimada dhan walbay soo gelaysaa marka. Marka haddii adiga aad doonaysid marka inaad wax badan aad heshid, waa inaad wax bixisaa. Wax aad haysatid bixi, hadday xirfad tahay bixi, ku caawi dadka, aqoon hadday tahay bixi, khibrad hadday tahay bixi, maal hadday tahay bixi. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Wax
waxaad bixisid ama waxaad adiga qadintid oo wanaag ah alle agtiisaad ka helaysaa. marka waxaa lagaa rabaa bakhiilnimada inaad ka fogaatid, bakhiilnimadaas haddii aad ka fogaatid marka waxaad noqonaysaa qof shaksiyadiisa ay xoog badan tahay. sidoo kale aayad qur-aan maxay tidhi, walaa tajcal yadak maqluulata ilaa cunuqik walaa tubsidhaa kula albast, yacnii bakhiilna ha noqonin wax qof maalkiisa bixbixiyana inaad noqotid ma aha, waana laga fiican yahay. hana noqon marka qof mudbir ah oo waxa uu haysto ku ciyaara. waxaad arkaysaa qof hantidiisa ku ciyaara, qof maxay ahayto maaratay ii sheegay wax markaas isaga uu haysto ku ciyaara, xataa waxaad arkaysaa qof aqoontiisa ku ciyaara uusan u isticmaalin meeshii markaasi loogu talagalay. qofkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa mudbiraa la yidhaahdaa, mana garanayo qofkaasi qiimaha maalkiisa uu leeyahay, dhexdhexaadna ka ahow wax walba. inaad shaksiyadaada haddii aad doonaysa marka inay xoog yeelato waa inaad ahaataa ama qof wax walba inaad ka eegtaa ama inaad ka noqotaa dhexdhexaad inaad ka noqotid, mudbirnimadana inaad ka fogaatid waa wax aad iyo aad u wanaagsan waaya. raaligelinta dadka oo dhan marka waa wax aan la gaari karin. sidaa darteed marka waqtigaaga ha ku luminin qancinta dadka kugu xiran, oo yacni qancinta dadka kugu xiran oo dhan, waayo ma gaaraysid yoolkaasi. waxaa la yidhaahdaa irdaa annaas gaayatun laa tudrak wa irdaa allah gaayatun laa tudrak, adrik maa laa tatrik watruk maa laa tadruk. micnaha taas micnaheeda waxay noqonaysaa marka qancinta dadka waa yool aan la gaari karin, qancinta allena waa yool aan laga tegin. marka waxa aadan gaari karin ka tag, maxay aheetoy maaragteen oo gaar waxa aad adiga waxaan laga tegin. saa darteed marka raaligelinta dadka haba isku mashquulinin, sababtoo dadka raali kaama noqonayaan xataa waxa ugu wanaagsan xataa haddii adiga aad u samaysid. dadka afkaarahooda waa kala duwan yihiin, fekerkooda waa kala duwan yahay, aragtidooda way kala duwan tahay, waxqabsigooda waa kala duwan yihiin. adiga markaad howl aa u samaynaysid dadka aad qancisid, bal dadka haddii qancin weydid maxaa kuu imaanaya marka, ma ku xisaabtantay? niyadjab joogta aad helaysaa, aad la kulmaysaa. marka si aadan niyadjabkaasi aadan ula kulmin marka ugu horeysaba howl markaa qabanaysid ama shaqa markaad qabanaysid, shaqada aad qabanaysid waa inay ka fogaataa ku qancinta dadka, raaligelinta dadka, ka farxinta dadka. dadka hadday farxi waayaan ka war, raali hadday noqon waayaan ka war, waxa awood hadday ku qanci waayaan ka waran, maxaa la kulmaysaa marka? niyadjab of course. marka saadan ula kulmin niyadjab marka maxay to maaratay raaligelinta dadka oo dhan waa wax aan la gaari karin, waa yool aan la gaari karin. sidaa darteed waqtigaaga ha ku lumin qancinta dadka kugu xiran oo dhan, waayo maba gaaraysidba. haddii qof ka mid ah ehelkaaga ama asxaabtaada uu jeclaysto inuu kula wadaago fikraddiisa, adigana aad u aragtid in fikraddani inuu ka hor imaanayo qanaacadaada shaksiyadeed iyo mabaadi'daada, waa inaad u diidaa si degan xikmadi ku jirta oo xushmadna leh. qofka marku wax uu kuula yimaado calool fayoobi iyo niyadsami ayuu wax kuula imaanayaa, fikraduu ku weydiisanayaa ama taluu ku weydiisanayaa, wax kaluu kuula imaanayaa. lagama rabo marka qofkaasi inaad diidma qeexan aad kala hortagtid ama si badiiha inaad uga falcelisid wuxuu kuu sheeganayo. okay, waxaan mabaadi'daada ayay kasoo horjeedaa soomaa, yacnii qanaacadaada shaksiyadeed lama falgelayso soomaa. waxaa lagaa rabaa marka waxyaabahaasi si degan inaad u diidid marka, oo xikmadi ay ku jirto xushmadna ay ku jirto. tusaale ahaan waxaad leedahay maxayto maaratay fikrad ayuu kuula yimid, iyo fikraddan waa fikrad u muuqata adiga inay kuu wanaagsan tahay, laakiinse aniga waxaan u arkaa fikrad aan wanaagsanayn, mid ka wanaagsan ayaa jirta fikraddaasi wanaagsan, ama mid tan ka wanaagsan inaad raadisid isku day. yacni waa hadal xushmadaysan, waa hadal degan, lagana yaabay inuu hadal xikmadaysan inuu yahay, laakiinse haddii qofka adiga qeexanaan diidmo qeexan haddaad kala hortagtid, waxaa laga yaabaa qofkaasi in niyad inaad ka dishid ama maxay ahayto maaratay waxyaaba isaga ama han uu kaa lahaa inuu hankiisii meesha uu ku burburo. saas darteed marka waxaa lagaa rabaa si xushmad leh qofka inaad uga falcelisid wuxuu markaasi uu kuula imaanayo. waxyaabaha shaksiyadda xoojiya waxaa ka mid ah geesinimada. geesinimadu waa wax loo baahan yahay,
waa mid ka mid ah sifooyinka shakhsiyadda xoogan, balse naftaada inaad halligto ama halis aad geliso maaha geesinimo. Hana ku dhaqaaqin ficil aadan garanaynin cawaaqibta ka imaan karta. Ficil kastoo la qabanayo, hawl kastoo lagu dhaqaaqayo, waxay u baahan tahay marka ugu horreysa in laga fikiro. Markaad ka fikirtid, kadib ayaa waxay imaanaysaa marka in shaygaasi rabitaankaaga iyo qanaacadaada aad ku qabatid. Laakiinse degdeg wax haddii aad ku qabatid adigoo fikirin, falcelinta kaaga imaanaysa marka hadhow lama filaanaysan kugu noqonin. Waa inaad lahaataa marka qanaaca. Shakhsiyadda xooggan ayay ka mid tahay inaad qanaaca yeelatid, oo weliba si aad u bislayso shakhsiyaddaada oo aad raalli ku noqoto wax aad haysato, midan oo ah furaha awooddaada. U fiiri qofka bini aadamka hadduusan qanaaca lahaynin waa dhibaato. Yacni waxbaa gacantaada ku jira, horta waxa gacantaada ku jira ku qanac, raalli ku noqo. Kabacdi waxaad raadinaysaa waxa kaa maqan, laakiinse waxbaa gacanta kugu jira uma jeedid, waxa kaa maqan unbaad u jeedaa. Yacni qinaaca kuguma jirto markaasi. Marka si aad u bislayso marka shakhsiyaddaada oo aad raalli ku noqoto waxaad haysato, midan oo ah furaha awooddaada, marka waxyaabahan inaad ku dhaqaaqdid, inaad qanaaca yeelatid, oo maxay to maaragtay ii sheegeen shakhsiyaddaada aad bislaysid, waxay ka mid tahay awoodaha shakhsiyadda qofka bini aadamka uu u baahan yahay. Ka baro dadka tacliinta leh iyo khibradda leh ee gaboobay. Iri, dadka aqoonta leh oo gaboobay ama dadka khibradda leh oo gaboobay waxaa laga helayaa xikmado aad iyo aad u tar badan. Waxaa laga helayaa maxay to matalooyin wax ku oola, waxaa laga helayaa nasiixa aan caadi ahayn. Marksaa darteed marka dadkaas inaad ka agdhawaatid, aad talooyin weydiisatid, aad ayay wanaagsan tahay, sababtoo ah waxay soo mareen tijaabooyin badan oo ku saabsan dhanka nolosha ah. Ka baro dadka tacliinta leh iyo khibradda ee gaboobay, waayo waxaad ka helaysaa macluumaad waxtar leh oo kaydkaaga gala. Yacni qofka gaboobay oo khibradda u saaxiibka ama aqoonta u saaxiibka, haddii aad la sheekaysatid, wuxuu ku siinayaa talooyin iyo xikmado wax ku oola. Sababta ma taqaanaa? Tijaabooyin badan oo isbiirsaday ayuu qofkaasi uu soo maray. Marka dhab ahaantiina barashada noocan ah waxay kaa saacidaysaa marka inaad xoojiso rabitaankaaga iyo xoojinta shakhsiyaddaada. Waxaa usocotid adiga xoojinta shakhsiyaddaada. Marka dadka kale waa inaad wax ka barataa. Dadka gaboobay kasoo koo, xataa waxaa jira dad iyaga ilaahay siiyey hiba dhanka xikmadda ah, aftahannimo ilaahay siiyey, aqoon aan caadi ahayn oo khaariq ah inuu ilaahay siiyey. Dadkaas laftirkooda inaad wax ka baratid, ama qofkaasi ha kaa yaraado ama ha kaa weynaada, nooc doon ahaan ha ahaadee, waa inaad maxayto maaratay wax ka faa'iidaa si adiga aad u xoojisid shakhsiyaddaada. Qofka inuu kororsado aqoon iyo khibrad waa mid bilaysa qofka noloshiisa, oo uu ku dadaalo middan ilaa uu ka helo dhammaan macluumaadka uu u baahan yahay. Aqoonta maalin walba inaad wax baratid, maalin walba aqoon inaad raadisid, khibrad inaad raadisid, macluumaad dheeraad ah inaad raadisid, waxyaabahaasi oo dhan waxay ka turjumaysaa in maxay aheto maaratay adiga shakhsiyaddaada inay horumarto xoogaysatana. Sababtoo ah aqoonta lagama dhirgo. Mar walba aad taagan tahay iyo goor walba aad taagan tahay iyo goob walba aad taagan tahay iyo cumri kasta aad ku jirtid, aqoonta waad u baahan tahay. Inaad mar walba aqoontaada aad kobcisid, aad korisid, aad kor u qaadid, ziyaadsatid, waa wax aad iyo aad u baahan waaye. Intaasi waxaa sii dheer marka khibradda iyo waaye aragnimada. Mar walba adiga shaqo aad qabatid, marka khibraddaada badanaysa, waaye aragnimadaada badanaysa. Taasi sababteeda ayaa lagu leeyahay waa inaad shaqada aad qabanaysid jeclaataa. Mar walbo shaqada aad qabanaysid aad jeclaatid, waa mar walba khibraddaada iyo waaye aragnimadaada ziyaada. Xataa waxaa kuu ziyaadaya hal abuurnimo kuu ziyaadaysa oo kuu kordhaysa. Adiga waxaa lagaa rabaa ilaahay caqligu ku siiyey aad wax ku fahamtid, qalbigu ku siiyey wax ku dareentid, indho ayuu ku siiyey aad wax ku aragtid. Saddexdaasi marka macluumaadka ay ururinayaan hadday iskaashadaan, waxaa meesha ka soo baxaya hal abuur aan caadi ahaynin, aan dhayalna lahaynin. Maskaxda waxay u baahan tahay in laga shaqaysiiyo,
qalbigana wuxuu u baahan yahay in la waasiciyo, aragtidana waxay u baahan tahay in markaasi mid fog laga dhigo, sababtoo ah shakhsiyadaada ayaa ku xoogoobaysa kuna horumaraysa hadduu ilaahay yidhaahdo. sidaa darteed marka waa inaad noqotaa mid u furfuran qaadashada macluumaad iyo kasbashada khibradaha ku anfacaya, waana inaad jeclaataa barashada iyo garashada macluumaadka kaa dhiman. Waa inaad noqotaa mid u furfuran horta qaadashada macluumaad. Dadka qaarkood uma furfurna inay macluumaad qaataan, inay macluumaad raadiyaan. Hadda adduunkan wax walba waa la soo fududeeyey, internetka maanta jira wax walba ayuu fududeeyey. Qof ayaad waxaad arkaysaa waqtigiisa oo dhan ku dhammaynaya waxyaabo entertainment ah oo aan waxba kusoo kordhinaynin, aan ka ahaynin maxay tamar saacaddaas la qoslaaya ama saacaddaas loo riyaaqaya faqad. Adiga internet ayaad haysataa, waqti ayaad haysataa, qalabkii internetka ayaad haysataa. Marka waa inaad aqbashaa marka ama qaadataa marka ama aad ogolaataa in macluumaad aad meesha aad ka heshid. haddii aadan maxay tahay adigoo qalabkii aad haysatid, internetkii aad haysatid, waqtigii aad haysatid, misena aadan ka faa'iidin, khasaare ka weyn miyaa jirta? Waa maya. awoodda shakhsiyadaada haddii aad rabtid kor inay aado, waa inaad aqbashaa qaadashada macluumaadka markaas adiga aad u baahan tahay, waayo macluumaadkaasi wuxuu keenayaa marka inuu ku anfaco biri. sidoo kale qaadashada khibradaha, khibrad horena waa usoo sheegnay, haddana waan ku celinayaa. khibrad goormaa la helaa? khibrad waxaad helaysaa markaad shaqaysid, shaqa markaad qabatid khibrad ayaa kuu ziyaadaysa. dad markaad dhex gashid oo la shaqaysid waayo aragnima kuu ziyaadaysa. marka sidaa darteed marka waa inaad jeclaataa marka barashada iyo garashada macluumaadka kaa dhiman, lianno qofka macluumaadkiisa ma dhammaystirno ilaa maalin walba uu qaato macluumaad cusub. almacrifa waxay kaa saacidaysaa in maxay ahayto maarateena albaaba badan ay ku furmaan, oo ay ka mid tahay in shakhsiyadaada ay noqoto shakhsiyad xoog leh. okay, shakhsiyadda xoogga leh marka shakhsiyadda daciifka waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah rajabeelka ayaa qofka ku badan. rajabeelka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay qofka shakhsiyadiisa hoos u dhigta ama qofka lagu garto inay shakhsiyadiisa daciif tahay. rajabeelku waxa uu ka mid yahay calaamadaha lagu garto shakhsiyada daciifka ah. rajo wanaagga waxay ka mid tahay hubka kuwa leh shakhsiyadda xooggan. u fiirso qofka shakhsiyadiisa markay daciif ay tahay rajabeelkaa ku badan. qofka markay rajadiisu ay aada u wanaagsan tahay oo mar walba dhanka wanaagsan uun wax ka eega, qofkaasi waxaa ku badan ama shakhsiyadiisu waxay tahay mid xooggan. sidaas darteed marka waa inaad si ijaabi ah u eegtaa umuuraha ku soo waajahaya markaasi ee nolosha noloshaada soo food saara. annaga waxa aan daaweynayno ama aan doonayno ama waxaan rabno inaan horumarino waxay tahay shakhsiyadda xooggan sidii kor ay u noqon lahayd, shakhsiyadda daciifkana sidii looga takhalusi lahaa. marka waxaa lagaa rabaa marka waxyaabaha rajabeelka ah u fiirso. xataa maxay tahay calaamadaha lagu garto shakhsiyadda daciifka waxa waaye qofka markuu stresska uu ku badan yahay waxa waaye waa qof shakhsiyadiisu daciif tahay. qofka shakhsiyadiisa markay xooggan tahay stress iskuma furee, stresskaas waxaa keenay xalkiisa ayuu raadiyaa. waana kaa farqiga u dhexeeya shakhsiyadda daciifka iyo shakhsiyadda xooggan. haddii marka adiga ay dhabkaa tahay inaad doonaysid in shakhsiyaddaada aad xoojisid marka ama ay noqoto mid xoog badan, waa inaad ka takhalustaa dhammaan waxyaabaha silbiyaadka ah oo aad ka takhalusi kartid. walwalkaa ka mid a, cabsidaa ka mid a, walbahaarkaa ka mid a, rajabeelkaa ka mid a, iyo waxyaabaha markaasi la midka ah. marka haddii aad doonaysid marka inaad waxyaabahaas oo dhan aad ka takhalustid marka shakhsiyaddaada waa inay noqotaa mid xoog badan. waxyaabahaasoo dhan marka meel aad uga soo jeesanaysaa. middan ayaa waxay kuu keenaysaa marka in noloshaada aad ku noolaatid farxad iyo najaax joogta ah.
يعني واحد كتخلصت وحيابه إيشي رجبيالك مرة هذا كتخلصت استرس كام والولك والبحارك عبسدي وحيابها سعودن أو أه على مدها شخصية ضعيف كهلوية كأنه وحيابها سدي هذا قاعد كتخلصت وحكو سورة جلسة أمرت أسوي حكو كان يسا إن شاء الله تكون ولاتد فرحة إيو نجاح جوبتها وأنا صرت كدم بيسا ربيتان كحوجن إجارستا نجاح جوكتها ما هي ليست شخصية حوك له أما من أول ليست إن الدويسو أما كتخلصتو شخصية دا ضعيف كه إلى أن العادي فودي دتك كله دتك كله إن العادي فت أتو موجسيد درين ونعكسن أتو موجسيد جرب استاق أتو موجسيد تضامن يسولدارته أما سولدارته أتو موجسيد محيي تومات إلى أردت أسألة تمادد ما هي ليست مركز شخصية حوك له محي هي توي مارتينا ما هي ليست إن أدويسو أما عاد كتخلصتو شخصية ضعيفة دتك وينات قرب استاق أموجسا دتك وينات عادفة أموجسا دتك وينات نحريس أت أموجسا دتك وينات محي توي مارتينا سولدارتي أما تضامن إن أت أموجسيد وأكو خصبان تاي مركزي أو أت مركزي كساعدت حل أنت المشاكل دو ده أي هذه مركز شخصية ضعيفة أي تاي دتك مشاكل حل أنت دتك مشاكل كودا iskaba dhaafayna mashaakilka nafsadaada ayaadan xalin karin mar hadii shakhsiyadaadu ay daciif tahay midan ayaa waxaad ka helaysaa marka khibrad ziyada caawi dadka garab istaag dadka la caatifo dadka iyada laftirkeeda khibrad ziyada ayaad ka helaysaa iyo jacayl joogta dadkana markaas dadka aad garab istaagaysid ama dadka aad wanaag aad la rabtid ama dadka aad naxriisanaysid ama dadka aad garab istaagaysid dadka aad la caatifoonaysid ugu dambeyntii way ku jeclaanayaan waxyaabaha la doonayo la raadinayna intaasi ayay ka mid tahay marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku muujinaya marka shakhsiyadda xoogan ayaa waxay tahay inaad diirada aad saartid hadafyadaada khaaska adiga ku ah oo aadan marnaba dhinac uga leexanin adiga hadaf ayaad leedahay soo ma hadafkaaga meesha ee hadafkaaga ilaa aad ka gaaraysid waxaa laga rabaa inaadan leexleexanin xaggana aadan eegin xaggana aadan eegin oo aad eegtid toos aad ka eegtid يعني هدفك كلي إنه يكون مغضو هذه قط كهوري ماذا أتقول عديد قط كبح قط هذه قط حي كهوري ماذا أي كم مدة هفري سنة سكبح قط إحنا سببته الطريق إلى النجاح مزروعة بالأشواك مركا ضيقتك استو قول لو رادنا هي ساتقولش أسألك عاد وقعدت مركا وحاكس وسكية ترون تروين فضلا ذات تاسببت هذا لتركبنا طبق عن طبق مروا الباء تلعبا يتقاديسا طبق ayaad sii fuulaysaa talaabo kale aad qaadaysaa laakiinse talaabooyinkaas la qaadayo ama hawlahaas la qaadayo ha u malaynin inay ku imaanayaan raaxo waxaa ka soo sokeeya caqabado badan ka soo sokeeya rafaad badan ka soo sokeeya mashaakil badan ka soo sokeeya marka sidaa darteed waxaa laga rabaa marka hadii ay ka hor yimaadaan marka caqabado ama duruufo adag ay ka hor yimaadaan ama mashaakilo kale oo lama filaana waa inaad u dhug yeelato هدفك أتكسنيسو أو كو علامات سن كونا عيما أنت سوى شكلي مركا عقبضا وكسوبة جهدي دروف أدقا وكو تيمين وحيابا صرنا كو يمادين مركا هدفك أغا إناك اللي حتيد ميا ميا أدقا مر والبا إشكو هاي إشكو هاي هدفك أغا مر نباها كاللي حانين مشكلة كستو أوتي مادو دروف كستو كسوبة جهدي لباتا كستو كو إمادا عقبت كستو كسوبة جهدي هو بيين المركا جست واحد عندها كو اكتا look at your target or your goal تاسي اياد ميل كو غاريسا تاسي اي شخصي دادو حو كو يلانيسا تاسي اي شخصي دادو كو هرماريسا شكل آن سوى اميركا حانون كبادن كون حانون جينا ايا مر والبا ايا وحا اوية هاي مركستا او اد لكولنتيد موقف ادو ادك ايه وانا نفتا نقاجسا oo ziyadisa rabitaankeeda ina horta damirka goormo maxay to marteen ku xanuunjiya damirka xanuunka badan kuna xanuunjiya mar walba ayaa waxa uu yahay markasta oo aad la kulantid mowqif aad u arag mowqif aad u adag aad dareemaysa dib aad u adag aad dareemaysa duruf aad u adag oo ku soo waajahaysa marka waxa imaanaysa marka damirka inuu ku xanuuno يعني واحد كفكر إذا مركا ما حان عقبضها أنا مهرت ما حان سببي
kadibna waxaad u gudbaysaa marka mushkiladii markaasi adiga aad ku xalin lahayd ama aad kaga gudbi lahayd waxyaabahan damiirka adiga kaa xanuunjiyey. taasina maxay to maaratay nafta waa inaad naftaada markaa ku dhaqaajisaa oo ziyaadisaa marka rabitaankeeda. aqoonsatid marka qaladaadkaaga, qaladkaagu aqoonsatid, waa wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. lanno qofka bini aadamka wuu khaldamaa, qofka ugu wanaagsan ee khaldaman waa qofka khaladkiisa kasoo laabta ama qirta. waxayna kaa saacidaysaa middaasi inaadan ka cararin cawaaqibta saamaynaysa go'aamadaada. waxay doonaan markaasi cawaaqibtaasi ama go'aamadaasi ha ahaadeen. marka qaybtan maanta halkaana inoo joogto, walaalkii maxamed calajuxa idinku dhaafaya. asalaamu allaahi calaykum waraxmatullahi.